corona soo haray corona in oo iska noqdo maxaa ahaay ee wixii maxaa la dhigi jiray islaan saas ee areero ku areero shab isku walaat ma eed wixii la dhigi jiray raaleega aadan gabdhahay waxa waay wax walba oo jira corona waa in la yiraahdo qofkii shir ku dhintay corona dilay kii maxaan ku yiraahdaa wadnuhu istaaga corona dilay ee siyaasadda inta corona saan yeelay war waxaasi waxa waay ay waay ka bari waay waxas macquul ma aha corona jiro mid kala jiro shabaab aan shalana haystay oo 10 sano ay ka badan la noolnahay coronahana shalow yimid berrina waa baxa corona maxaa ka qosay bilaa soo socda muuna la jooga ilaa inaan lama joojiyo bila iyo maxaan ku yiraahdaa isbuucii sanad ilaa inaan lama joojiyo berrina isbuucii hore iyo isbuucii dambe uu dhamaan doonaa wa ku adduunyadii waa cusub u bariyay horaa loo dhaqaaqay coronahoo jiraa la shaqaysto waa la shiraa ma ogi dowladayn hadday shirarka iska dhaafta iyadu aanay shirin ma garanayo laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa waa nool yahay waa la shirowha jimcada qurmaha ka dhexaysa waa shirtaa hay-adaha caalamka dhan waa shiraan madasha xisbiyada ugu dambeysa oo arkayseen waa shirtaa isbuucii maalinay shirtaa iyadoo dalka dibaddiisa galo lixda guddoomiye xisbi lixda xisbi madaxda ka ah hal guddoomiye xisbiyaa dalka laba guddoomiye xisbi mama istaqfuru laba guddoomiye xisbiyaa dalka gudihiisa ka joogto hal xamar joogiyo hal garoowo jooga afarta kale dibadday jiraan waana la shiraa maalin kasta waa la isku yimaada maxkamadda caalamiga technology ay ku shirto hadalay ahayd awalba maxkamadda waa la hadlaay dooday ahayd dood ay ku shirta ma qabta caqli hadal meel ay ku hadashay ku gudbis ma qabta awooddaas ma laha technologygaas ma qabto waxaas in la yiraahdo waxaan u haystaa anig macquul maaha maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa hal dhinac le ma tixgeliso shalay haddii kenya ay ku doodo looyaradii aan faayaraynay aan faayar garayno oon shaqada ka erinay looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay qadaydii inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay maanta haddana corona jiro corona caalamka dhan buu ku jiraa kenya u gaarmaa soomaaliya u gaarmaa caalamka dhan buu ku jiraa